صبر قاونيه سوريه نهاد كي سطا اسمنا ورا دغيسو ورا بيي سرغبي ستاب كبو ورا دغوي هدا كو غبي ورا هدا كو غبي نيدورو سرتي ديراي نيدورو كفار باتاي هدا كو غبي ولع يا شاي اسنيه وابيدي سرب نيدورو كفار باتاي هدا كو غبي نيدو صبا غدين وانا بغال غوس وريا ما ديغو اوغادينا مالك استر هيركا ساق كو ير ايا دولكا غنا قاتي خوغيلا غنا قات ايا هاد كرا ورا ان كو غبي نيو ان كو غبي سنه كيما سنه تكهوري ورا شي ايدو سوخ كيدو كير سن وركاس وري سوير عليا حجي سو ما هير ركا اوغاد ريس سوخ كي ما هير ركا سوير وكا والله ايغا كفطي او وخان كو ديغ راي طبعا ني بي حجين اوغاد اناي دغتاي كينا سدح با لغا ديلي بل هاديك لا غو ماركاي ماركان دابا دابا ماركو ادا كيرو نكا لا سلام ماركاي نو ودا تور كبيغي غبو سوخيد مسوخيري نكي اذا غلا ee nasabkaana wad ku qalada wad turte soo celin isagala ma kuurin ma isagala tagay walaal ma kuurin ha hadaba hadaba iskan qofkan hadlayo lama arkayde lama arkayo madarka saadu de isaga haydin saaram waxa laga arkay wad duqanta ogaadeen ashaadan la xugu dhigaya ogaadeen ila qiyaamahi dhulka isagsaas uu karbaashi asudad isku haystaa ka waxa tabarke waxa ay dalag imika taa ila la duqanti ruguri ninkeen dulbahante khatar buha wuxuu kuuma taqaan dadigaasha rakn kala hadlay waka kamaan dhaafay hadalkii dadigaashaha lagu arkay iyo dhiga caadada ee dhanki lo dhigo iyo tumarkaan in aanaba digidayn dhirka iska jaraan laha dubka loo tolay in dhirba xaq u dhe dugsaday dhaqayada maali waxa ka dhigan goobti la dhacay in cibka dhidhiina ishaada dushaaxada dhowrta aad ana ma saa ogaan kaftama karaba ruuxa soo kale soo doonay ka war waqoma ka isacday horta waxa ku salaamaydaada ilaadaro ninkan af Soomaaligi sameeyaan arkay nin ma aha nin ogaadeena ninkan aad la hadlaysa ma aha waa wixii kale ee Oromadii weeye ma aha in ogaadeen ma aha ninkan waa Oromo hitaa Soomaaliga ma garanayo kugu la hadlaayo imada ma ku soo qoray ninkaas ma aha iska jooji ha u caayna wararto way salaamay dhamaantii waan wada salaamay sandaladana waa soo dhoweynaya waxaan leeyahay ilaahay ka dhigoti inuu wada facda ma sha Allah adban soo dhoweynaya runtii sandalada ragga soo qaban qaabiyay iyo ragga ka taliyay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin yesi aniguna sandaladooday geedi baan hayo waxaan leeyahay ramantii isugu wada taga ma wada moday yahay xamlaynaa da TikTok wax yar baa iga weynay inta TikTok joogto dhan hadii la sugeeyo wari dhigle ku soco aadhe ma mushahid ka sugeeyo ku soco inaad wallahi nin iga weynay xamlaynaa waa ku yari haye insha Allah waxaan leeyahay arintan soo qabsado uma ka hadlaya moogta saa waxaan leeyahay dhamaantii isugu taga sandalada TikTok waxa weeyaan
absolute halkeed baa la dhigay absolute ma sha Allah wa halkeed lahayd baa la dhigay ma sha Allah niyo halkeed lahayd baa la dhigay een dagaalka waan maqlaayay maanta runtii oo xogaa waxa ma maqlaayay laakiin waxa weeyaa waa wala faasiyahay wala faasiyahay iskaaba isku wala faasiyahay waxaan waa wax la og yahay weeyaan waa wax laga soo shaqeeyay hoos ka xilisan baa leeyay ha waxa la shaqeeyay iyo dadkan baa imika hadda dadku qaar waxay ku baraarugayaan in laas aanood iyo halkan ur waxan hore laga shaqeynayay oo meelo badan baa la fariistay oo sheekadan aduun ma dhowa laakiin iska soo bixi macal cunaaba waa soo bixi guuri ha waxa la shaqeeyay dagaal ma la xaqnaa laga furo halkan laga furo warwaaba kuwii oo soo lifay nimankii afrikaba ugu adkaa oo maanta dowladuhu ciidan laho wax sitaba alan midhmaysidan inaadero bahalkii yaraaya beebesheeg la oran jiray lama sidan maalinta halkaa la maray waa garanayaa ma ahaane inaadar waan joogayo waa soo taagnaayo nin weyn baan ahaa waliba meelo badan baa soo joogay laakiin waxaan ka sheekaynaya maaha marka waaba tiyo maanta dee alxamdulilah marka anugu waxaan leeyahay niyohow kolleyba ma rabna anagu dagaal laakiin haddii la keenana hadii la keenana waa meesheeda waa soconaysaa waa soconaysaa waa la isku dhili haddii la keeno laakiin waxaan leenahay aan la keeni anu mar walba waxaan leenahay aan la keeni oon soo aragnay oon soo marnay oon soo daalay oon soo waxaan dhibkeeda iyo dhaafteeda waa soo aragnay laakiin ninaan aragay hadduu doono inaad ninaan soo aragay inaadeero way socon waana la is arki lagama xumataa laakiin mar walba waxaan leeyahay dagaal ma fiicna ha la joojiyo wixii dagaala nacasnimo ku dhacaya iyo caqli daro intaas dagaalkaasaan kaga gudbayaa waxaan leeyahay sandalada inuu ballansannahay horta taa waa inaan caleema saarnaa sida ugu dhaqsaha badan leh dhallinyarada loo igmadayna inay keenaan waqtigeedii iyo wixeedii iyo hugeedii ba inay keenaan macaa hugeedii inay soo diyaariyaan maa hugeedii iyadoo wadata waa inay soo diyaariyaan dhallinyarada halkaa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 a
ايه مقعيسي ورا الشيك نكي ريه ورا محاكا سودان ديرية إيبا كينا كان سوق وطي سودان ديرية وادي وادي بلا هي دي هاي قفك هاتو يساقو تاقي مان تبص عنو سودان ديرية ميدي وإيما كبراو مقرينو ديقين وو عاديين إنو وضو بجايد بجايد ها سودان ديرية واسكورتي سيانا قد أورد خير اي لا دي خط هاي ديرة خما دي خط هاول بان كاقب بحر إلا سوادر بان كلو مادي لسوادر على إلى ذلك بيا بيا والله يصير صوف وطاق كل صار ذي أيبا كبر كله فكبر حدا كل صار ذي إلى ذلك واسك مشغول صراع علي قوة سلطان كجودة بالوين تعرف تكتوك شو سدنا دع أسبوع سودويريا الحبيب تبرع معمت على ريو حوش هذا وان كم وقنت والله إن شاء الله بتبلي كريم بلنتين وقرنك تفاع قرنك تشبريت سوبلن وشاهد حوش صاد وطاق وان كوت هاجر صري وانا كوكر بتاجري وانا كدبت هاجري دعبد واحد لبا واحد لبا نعم نعم يا رب نكرك وأنا كنت هاجي واش هذا عبد الحكينو صدق كروان جربت هاجي نمر بصاحبي جربت
واي واي لكن لكن الادر الادر مجاهد تي ايدو الادر حول بدن بسك جرا انغا انت مجاهد كما هي انغا تيني ان حافدين انا وها سلطانك على ميو وحبا جي جي تبيا كاوش علينا ان وعي غريم بان غوردو لايف بان سوكليا وينادي تباتانيو انا سو مريا سلطان ديريو نيلي با حباتي قضيتي سو اي كو انتهي عرب كلي قاني سمالي يا دير وكو مريا دير مقرنسا وحوي والو توجمايو ميراو سوريا لكن وحا كو شغي عبد الحكيم اما كاين لو تشوفم جايتي ترقا بدني ري سومالان اما ستي دامو ساقنا وا وا جوغان لكن ميد با ادي كو دريا انغو تنيو سلا تيك توك عادي غاب بازيريو ولا يقانو وحويان قف كاين مره هور لوغو لو سميو لوغو مقرنسا ويك اما لبو ويك عبد الحكيم عبد الحكيم عبد الحكيم ilaader iba kalaalkayga ku soo diray waxa sabaysaa sawirkaaga ay soo dir sawirkaaga ay soo dir waxa lama kadan ba loogada ka gaarsiinay iba kadan la sameeyay looga lumarkaaga ay soo dir ee taakiir looga markaa sameeyo ma lumarkaaga ay soo dir qowey ma ninka aanu musqulo wasaraba ninka odayga ayuu musqulo bixayd kale wow no school wari arkay jaa kale shaqo ay dhumaan aan ka soo saadin Soomaaliye dhacal la sheeytaan ku salaama man istaaga man istaaga soo dhawaad wala soo wada galayay waxa Cabdi Axmed ma yeynaa wala looga la sameeyay.